gobolku malaha ama degmadu malaha taraafika ku filan marka waxaan soo jeedinayaa in taraafikada gobolka loo soo badiyo maadaama gaadiidkii bateen laamiyadiina bateen hadda sharcigan iyo nidaamkan wadada loo sameeyey meel laga galiyo meel laga baxo saw dadweynaha ma anfacayso dadweynaha aad bay u anfacaysaa aad bay u anfacaysaa dadweynaha dadweynaha way anfacaysaa laakiin meeshii waxaa jira dowladdii wax alla wax taraafika oo maaragtay kala hagaya ma jiro maanta waxaan ku ammaanayaa jidkan ay leeyihiin nooc loo sameeyey aad bay u fiican tahay waxaan leeyahay ama ku hadda afkii mas-uuliyiinta gobolka waxaan leeyahay meeyor waad ku mahadsan tahay iyo taliyaha muxuu ahaa taraafikada waxaad ka mid tahay bulshada booram shalay maayir wuxuu sameeyey hanaan cusub oo waddo laga soo galo iyo mid laga baxo baladee ka bulsho ahaan sidoo aragta horta aad iyo aad buu maayir ku mahadsan yahay arrin cusub oo loo baahnaa oo saakaba nafis baanu ku soo kalaa ayaanu ku soo shaqo tignay iminkana duurka wax laga yaaba inaan nafis ku baxno bulshadii booram aad ka mid tahay shalay maayirka boorama waxa uu sameeyey hanaan cusub oo waddooyinka in iyo out loo kala sameeyo meel ay gawaaridu ka soo galaan iyo meel ay ka baxaan marka ka bulsho ahaan iyo ka aqoonyahan ahaan bal adugu aragtidaada sidoo aragta bismillahi raxmaani raxiim anuga aragti ahaan waxaan u arkaa inuu fikirkaasi yahay fikir fiican laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan fikirkan uu maayarku maanta magaalada ku soo kordhiyo waa fikir loo baahanyo oo aad iyo aad macquulna waa laakiin anugu waxaan isleeyahay tani waxay la mid tahay tii markii dhoweyd uu yidhi ma soo geli karo gaadhiyaasha xamuulka ah waxaan habeenkii ahayn iminka timay hiri gelino saan wada ogsoonnahay way soo galaan dhareertii fikir kaloo kaas ka duwan oo waxaan qaba ah inuu negatif tahay kaasoo ah eerboodkii uu yidhi laba bilood kadib waxaa ka soo degayaa diyaaradaha oo dadku iska kala gooshi doonaan anu waxaan qabaa fikirkan uu maanta la yimid waa fikir fiicane in sidii kuwii hore unu kana noqon doonaan qabaa waxba kama midha dhalayaan baan anigu leeyahay fikir ahaan bal waana nuwada joogi doonaa laba bilood kadib halku ku dambeeyo adar waddooyinka la bedelay dadku waxay u baahan dastuur cusub iyo nidaam cusub dadkana dad waa hore qalloocsamay imikala toosi karay maaha marka waddooyin badan waa in la helaa sharci laga cabsanaya waa in la helaa sharcigii hore wax laga bedelaa dadku isbedel bay u rabaan arrimahaasoo kale wax soconaya maaha rakaabkii dadkii dhibaato badan baa haysta waa in waddooyin badan orta la helaa waddooyinkii hore dowladda saaga haysto dadka dhalka wax laga qabto horta way fiican tahay in out in loo sameeyo laakiin horta in outka inuu dee laska sameeyo maaha inuu maayor ka fiirsaday ahayd waayo waddadan iminka waa laga sii baxayaa buu yidhi waddadaasna waa laga soo galayaa waddadan waa lafdhabartii magaalada ardaydii baa ka degaysa ciyaalkii iskuulka ciidankii meheradaha waa laga degayaa laakiin taa shishe dee ciddii sarimadda ma mari karaysa laakiin halkan waddadan baan odhan lahaa ha laga soo galo taana lagasii baxaan odhan lahaahala kala bedelan odhan lahaa sidiisa ku jooga u fiican yahay bismillahi raxmaan raxiim arrinkaas wariyihii weydiiyey aad baad mahadsan tahay golaha deegaanku ahna weliba maayirka magaalada saleemaan xasan cabdi aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee baabuurtii xajmada lahayd ee isku soo ururaysay ee cidhiidhiga ahayd ee labada waddo aad buu cidhiidhi ahayd mar in iyo out loo sameeyey faalal badan baan helnay ka bismilla ahaan hoteelkaoo kale faalal badan buu helay oo baarkinkii oo kale uu helay baabuurtii xajmadii way ka yaraatay aad baan ugu mahad celinaynaa maayirka dadka reer boorama ilbaxa ee wada aqoonyahanka sharafta leh inay nagu tixgeliyaan go'aamada golaha ka soo baxay ee maayirkayga saleebaan xasan cabdi uu caddeeyey shalay wayna tahay arrin saxa sida ruux xaqiiqdaana hargeysa ay ka jirtaayo dee wasiirkii calan hore cadde ayaa hawshaa berigii sameeyey waxay ila tahay markii aniga booramana dee warar cadihii boorama waa saleebaan xasan cabdiye golaha waxaan keenee inaad nagu qaadataan oo ad isticmaashaan waddooyinka in iyo outka aanu samaynay badbaaday tahay waxa weeyaan wix bajaajti iska hor yimanaysay waa lagu badbaadayaa dadweynaha sharafba iyo qurux bay u tahay bismillaahi raxmaan raxiim anu haddii aan ka hadlo raygayga horta way fiican tahay maadaama way fiican tahay in iyo out laga dhigo dadkii iyo shacabkuna waa u dan laakiin rakaabka intay la qabsanayaan waxa weeyaan dhib bay nagu tahay waayo dhee dadkii nafaqada tegaya ma dadkii waddada dhexe doonayey
waxay ku leeyihiin halkan markaan ka leexinin la leexi haddii aan leexinina dhawaatan aan la kulmayno ama dowladeenna ama dowladda hoose waxa weeyaan markaa annaga intaa yaroo dhibaan haysata laakiin wadooyinka haddii la badiyo waa la kala faalanaya rakaabkuna wa iskala qabsanaya waddadu waa khalad sida nimika loo sameeyey farsamo ahaan horta in la kala baabuurta la kala leexiyo way fiican tahay waan uga mahad celinaa maayirka iyo taliyaha taraafigga laakiin fikirkaan soo jeedina wax weeye waddadani waa tii magaalada laga soo gelayay gaadhiga magaalada soo galaya tan uu soo galayaa waddada kale ayaa ka bixitaana laakiin waddadani waa in laga dhigaa soo galid iminka gaadhiga magaalada imanaya halkuu ka soo galay soo margis waddadani waa in ta kalena waa out gaadhiga soo galaya magaalada tan uu ka soo galayaa ma ogtahay mala maayirka waxaan leenahay waa dadaashay fikir cusub baad la timiday inaad fikrado cusub keentoon kaaga mahad celinaa laakiin fikirkaa lagu noqdaan leenahay tan ha laga soo galo soo galid ta kalena bixida laga dhigo maayirka waxaan ku ammaanaynaa wadooyinkan cusub iyo sistamkan caalamiga ah uu soo kordhiyey eeniya awdka ah taasi waa wuxuu ku ammaanan yahay laakiin waxyaabaha qaar ee uuna qaban in lagu dhaliilo waa inuu maayirku aqbaladee marka laakiin arrinkaasi waa arrin aan soo dhoweynayn oon bulshadaan kala mid ahay anigu boqolkiiba boqol maayirku xabadda uu ku mahadsan yahay waxyaabaha kale dayacanna waxaan ka rajaynaynaa inuu intuu xalka hayo uu ka faa'iideeyo haddii kale taariikhda beel madow buu ka galayaa maayirku aad buu fiican tahay in horta magaaladii loo sameeyey iniyo awd dee waana ku faraxsanahay dee awel magaaladu jaam bay ahayd khaasatan xagga aan joogo kale dee lama kala baxayn marka waxaan leenahay aad baan ugu hambalyeynaynaa waana soo dhoweynayaa iniyo awdka la sameynayo waxaa laga raysanayaa horta saxmadii baabuurta iyo shacbiga meel ay kala mareen lalaa waxaa jirtay waqti aad meel aad ku tegi lahayd 15 daqiiqo ood saacad u soconaysay ayaa jirta wallaahi waa barnaamij cusub oo lasoo kordhiyay aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada iyo madaxa taraafikada taliyaha taraafikada anuxkada tibiga caalamiga star magaalada buurama